mudooyinkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socday mudaharaadyo ay dad badan ay ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen mudaharaadka ayaa lagaga soo horjeeday dilalka dadka haldoorka ah ee u dhashay magaaladaasi kuwaasi oo aan la aqoonsan cidda disha shacabka ayaa mudaharaadka dhigay muddo ku dhow 10 cisho iyadoo aan weli xal waara laga gaarin telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo shacabka ku dhaqan magaalada Burco la dhaxqaaday mitirofoonka ayaa weydiiyey su'aal u dhignay sida xal waara looga gaari karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaana ka mid ah hadalladoodii halka horta magaalada Laascaanood ilaahay haddii jeebaan u leenahay sababtoo ah qofkuna nabadgelyana hadana isagaa gacanta ilaahay ka sokow isagaa gacanta haddii ku samaysanaya oo wixii dhibaatayna uu iska qabanaya waxa weeyaan qofka hadduu baxsado halkan baa laga soo qabanaya mayna hebel hebel buu ahaa waxa weeye dad kale oo yacnii doonaya nabadda liti ku ah ayaa Laascaanood jooga horta halka magaalada Laascaanood uu ku jiro waxaan u arkaa marka koowaad dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland horta arrinkan inay farageliso si qoto dheerna loo baaro balna meeshan waxa ku jira in la ogaado in badanna ilaa 2009kii intii ka horreysay dilalkan way dhacayeen wax isdaba joogtaa bay ahaayeen waxa weeye waxaan marba soo dhamaadaane arrinkan horta maanta in faraha la geliyo baanta walaalahay horta waxaan leeyahay reer Laascaanood dhibaatadaas intaa leeg idinka gudihiinna ayaa iskaga samaynaya qaranka Soomaaliland idinku samayn mayso cid kalena idinku samayn mayso xalkana idinka gaari kara waxaan xalkeeda u arkaa maantana in looga soo baxo Laascaanood reer Laascaanood ayna ku noqdaan markii Soomaaliland Laascaanood tagtay sidii ay Puntland ku ahayd Puntland siday ku ahaayeen ay ku noqdaan halka magaalada Laascaanood wuxuu ku jiraa iyadoo ay ka tashadaan dadka meesha degan ee waayeelka ee bulshada meesha degan waxna u xira waxna u fura Soomaali wada taala oo aan cid isu dhaamin had xul iyo nabad baan nagu baas jecel reer Laascaanoodna anaga weeye annaga u dhimanayna hadii laga gardaran yahay marka waxaan leeyahay nimankii la tolaayda iyo baayda wadaan ka joojiya shacab weynaha qalbigaa ka dilinay Itoobiyaanka mama diidaan iyo kiinyaatiga la idinka xorayn kari waaye shata Soomaaliya 7 sanadood ku xirnay si aan u raadinayna waanu ku marana shaqeeyaan dowladda Soomaaliland oo ay iska daayaan atalada xun ee lagu riday ee ah waxa idin leynaya isaaq war anagu idin leynmayn waxaanu nahay isaaq oo idin leynmayn muraayn la joogaan hargeysayn la joogaan meel walba weyn la joogaan kuwa imikana la taagan war walbaanta yaal idina lacag kuma laha halka Laascaanood anigu waxaan u arkaa gacansheeya meesha ku jirta ha ku jirtee in dowladdu ay xalliso oo baaritaan qoto dheer ay dowladdu samayso halka magaalada Laascaanood waxaan u arkaa in dowladda Soomaaliland loo daayo oo faraha looga qaado madaxweynaha Soomaaliland maana ka hadlay dowladda ay u taalo arrinkaas Laascaanood way uga tirtay Soomaaliland haddii la dulmiyeyna dulmiyeyna dulmiye ma ogolin haddii aanay dulmalayna ninka shaqo shaqaynayo faraha kala baxbaa u leela halka ugu dhow magaalada Laascaanood wax weeye waa nabadgelyo waxa weeye nabadgelyo ummadu waa ummad walaalaa laakiin waxbaa ku dhex jira qiiqba ku dhex maran qiiqa waxaan leeyahay Laascaanoodna u dan maaha Soomaalilandna u dan maaha xalku maanta wuxuu ku jiraa nabadgelyo lagu soo dabaalo ama Laascaanood ha noqoto ama meel kale ha noqoto runtii xalka Laascaanood wuxuu ku jeego isku noqdo oo cadowga maalinka si ka dhex adeeganaya oo magaca beelo ama magaca khaatuum ku soo adeeganaya iyagu in iska dhex qabtaan weeye reer Laascaanood waxa uu ku jiraa in ay xeer Laascaanood dowladda si hagarliya ay ula shaqeeyaan iskana dhex qabtaan ciddan ka dhex adeeganaysa ee haldoorkooda iyo madaxdooda iyo maaragtay muwaadiniinta kale ee laynaysa xalku wuxuu ku jiraa in la isu yimaado oo sidii Soomaaliya wada hadli jiray la wada hadlo oo la tafaahimo oo dadkii loo diri jiray waxaase u fara dhuudhubna iyo madax dhaqameedyada loo diro oo la xalilo saas xal ku jiraa marka hore Laascaanood way dhib badan tahay ilaa intaan garaadsaday horta wuxuun baa ka taagnaa mashaakila Laascaanood waxay ka mid tahay
dalka dhulkan Soomaaliland waxa leedahay nabadgelyada la ascaanood hal la sugo cidda waxa sameynaysana waa cid isku dhufasho iyo isku horkeyn wada halka magaalada la ascaanood horta raayahantayda magaalada waxa ka wada shoobaraha iyo dagaalka iyo dilkuba oo dadka deegaanka degan u dhashay halkan ma aha mid ay gaari karaysa dawladda hadii aan iyaga dhexdooda ka soo gaarin waana iyagu amaankooda soo suginin faraasha iyo dawladda kula jiraan iyagu iska saarin halku wuxuu ku jiraa laascaanood nabadgelyadu waa faraashaad ku hurida faraashka qofka ku seexanaya dab kuma dhejin karo iyagaana gubaaya dee ilaahay ilaahay u baqtiyo weyleeyi waxaanu leenahay ilaahay idinka baqtiyo ilaahay idinka baqtiyo marka ugu horeysa laascaanood xaalkeedu maaha mid iyagu gudaha ay ka wadaan laakiin waa mid lagu soo rarayo oo sida cadowyo badan oo hareeraha ay ku soo rarayaan si aan aynaan Soomaaliland haddaynaa aynaan u degin iyaga oo ka dhigaya gobollo kale oo sida Puntland oo kale ay dabada ka wado waxaynu halkan ka saaray dawladdii Afrika ugu xoogga weynayd mayayna ku hakanaynaa dawladda yar ee daciifka ah ee lagu hayo hamar ee leeyahay way soo buaysa mar hadday ragina waanu ka saaran miyeyna ku hakanayna maya siyaasi Cali Maxamed Oran Cade oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyay ee Soomaaliland haatana ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo ka hadlayay munaasabada ayaa xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyay inay fariin ku hayso Soomaaliland dayla badan oo hareeraha ka yeelaya waxay noogreen dalkan ku xoreeynay diigeena iyo maalkeena iyo wada jirkeena waxaynu gaarnay dawladnimo waxaynu gaarnay midnimo waxaynu gaarnay inay la gaarno inay maanta maraynay inay madaxdeena inagu gacmaheena ku doorano waxaynu gaarnay inay dalkeena iyo dalkeena mideyno waxaynu gaarnay inay dawlad noqono maanta Soomaaliland halkii lixdankii naga luntay soo celino dadkii aynu gacanta u gelinay xornimadeena lixdankii ee soddonka sano aynu ku jirnay ee halganka badan ee nagu qaatay inuu dib ula soo noqono waxaad moodaa inay maanta inoo quulilaa yihiin gobonimada iyo dawladnimada aynu haysano marka waxay bilaabeen inay sameeyaan arrimo aad u fool xun oo arrimaha gudaha ee Soomaaliland ay soo gacan geliyaan oo goboladeena qaar ay kiciyaan oo ay damcaan inay isku keen diraan si ay meel ay noo soo maraan u helaan waxaynu halkan ka saaray dawladdii Afrika ugu xoogga weynayd mayayna ku hakanaynaa dawladda yar ee daciifka ah ee lagu hayo hamar ee leeyahay way soo buaysaa mar hadday ragina waanu ka saaran miyeyna ku hakanaynaa maya marka waxaan leeyahay walaal isbiyadii jinnina